taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee kulmiya ayaa isugu soo bixiyay ugu ballaarnaa ku soo bandhigay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley isku soo baxani oo ahaa mid aanay u kala hadhin caruur ciroole waayeel wax garad rag iyo haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kuwaasi oo socod ay ka soo bilaabeen dhinaca galbeed ee magaalada Gabiley ku soo maray shaaracyada waaweyn ee magaaladaasi isla markaasina ku jeeni qaarnaa calanka labada midab ee astaanta u ah xisbiga muxaafadka ee kulmiye kuna dhawaaqaya ereya ay ku taageerayaan musharixiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka xisbigaasi ayaa socodkaasi waxa ay ku soo abmeereen khayriyada magaalada Gabiley halkaasi oo ay taageerayaasha xisbiga kulmiye kala hadleen mas-uuliyiintii kala soo qayb galay dabaaldegaasi lagu taageerayo xisbi xaakimka kulmiye oo ahaa mid taariikh ka dhigaya magaalada Gabiley laakiin waxa lagu kala dooranayaa yaa Soomaaliland xajacdo u leh yaa Soomaaliland dib u soo maray yaa Soomaaliland difaaci karaya yaa Soomaaliland maanta halku siinaaya gaarsiiyey yaa ka sii qaadaya Gabiley oo runtii sidii caadada u ahayd maalintii labaad ee isusoo baxa muujiyey taageerada iyo qalbi wanaaga iyo dhiirigelinta ay u hayaan sikiriya nuuxan Soomaali Cable gobolka Gabiley